kooxda Taliban ayaa sheegtay in alaabadooda ay u furan yihiin wada xaajood la galo hadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in dib loo furo wada hadallada mustaqbalka. Sheer Muhammad Abbas oo wada hadallada u qaabilsan Taliban ayaa ku adkaystay in wada xaajoodka ay yihiin qaabka kali ah ee nabad loogu soo dabaali karo Afghanistan. Hadalka Master Sheer Muhammad ayaa ku soo baaqmay toddobaadkan kadib markii uu madaxweyne Trump shaaciyay in wada hadalladii ay dhinteen. Horaantii bishan labada dhinac ayaa u muuqday kuwo qarka u saaran inay gaadhaan heshiis lagu soo afjaraya dagaalka halkaasi ka socday 18 sano. Master Trump ayaa xataa 8-dii bishan igu casuumay hogaamiyaasha sarsare ee Taliban iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani inay kulan kula yeeshaan Camp David, balse weerarkii Taliban ay ku fuliyeen 6-dii bishan caasimadda Kabul isla markaasina uu ku dhintay askari Mareykan ayaa sababay in madaxweyne Trump uu ka baxo hadalladaasi. Master Sheer Muhammad ayaa beeniyay walaaca Master Trump isagoo sheegay in Taliban aysan wax qalad ah samaynin. Waxay dileen kumanaan Taliban ah, balse markii hal askari oo Mareykan ah loo dilo, taasi micnaheedu ma aha inay ficil celintaasi muujiyaan sababtoo ah ma jirin, buu yidhi wax xabad joojina, ayuu yidhi Master Sheer Muhammad. Dhankeena alaabaadka way u furan yihiin wada xaajoodyada, marka dhinaca kale sidoo kale waa inay dib uga fikiraan go'aankooda wada xaajoodyada, ayuu intaasi ku sii daray. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararkii Star TV.